يمكن طبعا ميكروفون كودي بدون ان شاء الله تعالى الوكيل عمر الدكتور روضة شام علمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان جلان لها رمتي ان انا تحسيدي مجاهد جامع هيبة الله ونحرستو ايه الكينا قرابة بسمر يو ايمان هلاه كسيو امين. وسيركا مضاح ذا حس بيقا اقا سمعتي بيقا قرنكا حلوان حمسة قدوميها تشاريه دي قود ريكسكا سكرية قدوميها تشاريه دي ستوكم حسين مرتي شرفتا سلطانكا عبد العقل ومر والبا انقا فرحية هذا لو ناسير هذا دمان مدنيالي مرويها كسوقيب قلي قد ما يسين لكن قيمة نوعه أصحاب تي في قرنكا يا أصحاب هون كيبل تي في دال مريا برخد ومر بين سيف عين الله الشقية وحن قد ينقول السلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وحن كلها لك السلام يا مدحوينا جمهورية سومال لان قرنكا مدني أحمد محمد محمود مروضة كوبات قرنكا أمينة حاج محمود شردة أمينة وريس مدحوينا كحيقينكا مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سالي يا مرويسة رحمة حاج محمود سلطان دمان أبا السلامتين سلامتك بعدي عاد با نقف رحسن أينا كسو قيب قلي ما أنت لو كلا وريقي نقول دورنا يقد عصب حسبي كل مية ودن كسودان وحن وهم بلين يا مركو هوري انو مهن نقيا قد دي هوري هاوش سيد في عمسو ودي مدرس وشقيني سي هل قل كينا لابي لاوضي وين وقرن انا هل كمك قوليه انا هورتك قد شري مدن دير بين لسو تشيفني ولينا مينو دالي مركا ما شاء الله وحن كلو هم بلين يا قد دي عصب انو الى هاي حيث كيني فضايا ان شاء الله aadi aad baan u faraxsanahay la maanta munaasabadan soo nimo aanu halkan noo joogo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir akuse mar walba khalad bay raahday dhanaystada so I hope inaan si sax ah mi koowdi runtii waan ku faraxsanahay inaan halkan noogu timi Sweden mar walba la sheegay de waxaad anigu way weeraatay wasiirka wasiirada way wasiir badan baa halka yaabay inay u qaataan hadii naga geeylaaway laakiin waxaan ogahay in aad horti kaga jirtid dadku halay tahay halka soo istaagaan hadda dib ugu soo noqdaan oo doonay inaan gudid cusub si fiican ugu hambalyeeyo gudoomiye cusub Faad Kaamil gudoomiye ku xigeenka Usmaan Abshir iyo intina kale maanta xilka loo doortay haday tahay Stockholm iyo haday tahay Waqooyiga haday tahay Koonfurba waxaan ini rajaynayaa inaad heedhe halganku haduu berigii hore aynu meel tiigsanaynay meeshii waynu gaarnay midheedina waynu dhalinay laakiin wax badan baa maqan wax badan baa wadankeena ka maqan mar walba waynu ku fikirnaa sideena min maanta meeshii taagannahay uga sii socon karnaa marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kulliiba samaysaan wixii hore ka qiimo badan ama muujin badan waa imi kimid in xilka soo haynay wax badan baan ka filanaya wax badan baa la suluugaya marka inagoo waxyaalo badan fulinay sidoo maxamed ba sheegay markii hore haddana waxaa loo baahay inta dhimana in la kaamil gareeyo marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad heedhi ka sabaxdan hawsha loo baahan yahay halkaas kaalinta Sweden waxaan doonayaa kale inaan heedhi ka yar hadlo asxaabta xisbiyada anuu wadankan waxaan inahay safiirka Soomaaliland ee u soo dooratay madaxweynaha uu soo doortay halkan ummada Soomaaliland waan matala muhaafid iyo mucaarad ba weyn wadanahay wadankeena wax wanaagsan la doonina meel fiican baynu gidiin doonina inuu gaarno marka markaynu istiigsanayno ama aynu tartamayno waxa weeye wanaag in wadankeena dadkeena la doonina ma aha xumaan inuu ku soo doonina dagaal inuu ku iskula jirno marka xisbiyada la kala dooranayo sida laga dhawaajiyay xagga qabyaaladda qabyaaladdu waa qarin dumis
qabyaalad murbay fiican tahay laakiin markay tahay siyaasad xisbi baynu dooranay xisbiga waxaanu dooranay mowqifku la yimi iyo hamigiisa ma ahayn wax kale ku doorano marka markii hore intaan xisbiga ku biirin manifestadiisa akhriso muxuu meesha soo dhigay si aad u ogaatid waxaad ku dooranaysa xisbiga aan u doorano wax kale oo qarankeena ladi ku ah oo ka soo horjeeda marka dadka wada xisbiyan ku jirna laakiin waynu ogaanay waxaan xisbiga u galnay intaas ma doonayo ka sheego xisbiyada maadaama maanta wasiirka warfaafinta nala joogo waxaan doonayaa inaan wax yar ka yiraahdo xagga meediyaha meediyuhu wuu wanaagsan yahay dunida maanta waxa ugu powerfulka waa la weeye yacni awood buu meediyuhu leeyahay waxyaalo badan baa lagu bedeli karaa wadamada hore u mari karaan dhibaatana ku keeni karaa marka maanta sida loo adeegsa saan anigu arko mararka qaarkood si khalad inu ka fahmay meediyaha dadkeena qurbaha joogaana lama socdaan waxa gudaha dhafta ee jira marka waxa yaran tv karan ama website nin leeyahay uu ku danaysto aynu ka akhrisana mar walba run moodnaa marka taasna qarankeena dan uma aha waxaa muhiima inaynu information ka helo laakiin mar walba aynu akhrinayna xoogaa swedish waxaa loo yahaa critical eyes waa in lagu yeeshaa maogtahay waa inaad waxaan aad eegtaa muxuu ku salaysan yahay yaa soo qoray intaanad ku judge karayn ama yacni aanad eegin inuu yahay wax run ku salaysan waayo inagiibaysa keen horkeenaysaa marka mar baa jirto qurbuyo kacsay markaad wadankii tagtay arkaysid waxaan qurbaha lagu hayaba inaan wadankii lagu haynin ee qof walba dantiisiyo ka raacsan yahay ayna joogin siyaasadda loo malinaya inay ka jirto wadankii dimuqraadiyad baynu qaadanay dimuqraadiya wanaagsan tahay siduu xildhibaan sheegay markii hore xoxoor xamse waxyaala isku jira weeye dimuqraadiyadeenu hadal kale dimuqraadiyadeenu waa hadal keliya isjabiya laakiin jid sax aynu qabsanay jidkaas saxna ilahay waxaan ku rajeynaya inaynu kusii wadno aynu ka faa'iidaysano xoogaa gebageba waxaan kusoo koobayaa anigu waad ogtihiin iminka muddaan xilka hayay waxyaalaha aan u arko muhiimadda markay tahay sudan halkaan taabtay meediyaha anigu waxaan u arkaa meediyahu inuu muhiim yahay sanadkan oo keliya waxaan ka qayb qaatay aan runtii anigu ka dambeeyey laakiin anigu aanan qorin badankooda lix artikal oo kusoo baxay sudan garaadyada ugu waaweyn intiina arkay laga yaaba inaa aragteen runtiina waxaan arkaa muhiim haddaad doonaysa inaad qadiyada somaliland la ogaado de swedishka waxbay akhristaan waa inaad meediyaha swedishka ka muuqataa somaliland weli lama aqoonsanin laakiin waa waxaynu doonayno in la aqoonsado marka waa inala bartaa maxaynu nahay muxuu waddankeena ku salaysanyay maxaa waddankeena ka jira haddaan taa dib ugu yaro noqdo waxaa jirta mararka qaarkood dadka mucaaradka inay adeegsadaan ay dowladaha ajnabiga u sheegaan inuu waddankeena dhibaato ka jiro oo dhibaatooyin dhibaato inaga lidig inuu noqon karaa inaynu adeegsano inu ajnabiga ula tagno ajnabiga hadduu inaan aqoonsanayn muxuu inoo faa'iideynaya haddaynu gudaheena wixii aynu kaga hadlin aynu ka xalinin runtii hadalkay waxaan kusoo gebagabeynayaa way wanaagsantahay inaan isdhaleecayno way wanaagsantahay inaynu wanaageena ka shaqeyno iyo inay critical isku ahaano laakiin yaynu adeegsana cadowgeena aynu inagu dhexdeena wax ku xalino mar kastaba taasna waa talada reer sudan aan usoo jeedinayo inaynu wada shaqeyn fiican yeelano mucaaradi maxaafadba waynu isu wada baahannay waa mahadsantihiin